kadib markii xalafiidkii hore isku dhacay hubeysan ay ka dhaceen haafad ka tirsan magaalada Buusamareeb ee xarunta maamulka galmudug isku dhacaas oo la sheegay inuu u dhixiyay ciidamo kala taabacsan hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdullaahi Kula Najiis oo ah sargaal ka tirsan hay'adda Nisa ayaa waxaa ka hadlay taliska booliska magaalada Buusamareeb. Shaqaaqada ka dhacday gudaha magaalada Buusamareeb ayaa timid kadib markii ciidamo aan shaqo ku jirin isla markaana aan wadan dareys ciidan laga dhacay moobeeladii ay wateen, waxaana falkaasi lagu eedeeyay ciidamo la socda Cabdullaahi Kula Najiis oo ah sargaal ka tirsan hay'adda Nisa halkaasina u jooga inuu soo helo kursi xildhibaanimo uu sharaxan yahay. Booliska ayaa sheegay inay qabteen askartii falkaasi ka dambeeyey, waxayna sheegeen inay baaritaano ku wadaan cid walba oo ku caddaatana sharciga ay la tiigsan doonaan. Xaaladda caasimadda amnigeeda guud ahaan iyo gaar ahaan intaba maasha Allah aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan warbixin yaro kooban kadib xoogay kala tushaaqay yaro rag dhalinyaro isku ciidanka dooqaranka wada ah dhex martay siyaalo kala duwan oo fasirteen dadka warramada shiilka ah. Xaqiiqatan waxaa la dhihi karaa wax kasta oo wanaaga dadka qaarkood waxaa uga horreeya waxyaalaha xun ma aysan jirin sida wax loo fasirinayo ama warramada shiilka u sheegayaan. Rag dhalinyaro xoogay taleefanna iyo waxse u dhex mareeno inta xogaas isku arkay si iskugu dhacay ayagana barnaamijkooda isla markiiba saraakiisha xukuntay ay soo kala dhexgaleen iyo dhammaan laadaha amniga oo meeshiiba tegay oo isla markii ogaaday xaaladdu siday tahay. Ayadana alxamdulillah wax dhiba ama wax shuqaaqaha ku jira ma jiraan. Askarta hadda xoogay isfoodaydana ayagana waxay ku xiran yihiin saldhigga biliiska ay wada joogaan insha allahu tacaala. Qoladii xaq yeelatay iyo qoladii gardarnaatay intaba insha allah waa gaarayna haddii ilaahay idmo. Labada musharax mid oo mid ku dhacay ma jirin, askartooda goon iskugu dhacdana ma jirin. Askar Soomaaliyeho wada joogta xoogay qofba si wax u tuhmay taleefana laga kaxday iyo taleefana laga xaday ku ahay wax ka buuran intaas ma jiraan. Barnaamijkaasna waa soo dhamaynay, waana ka soo salgaarnay. Askarta isku dhacdana dhammaan waxay wada joogaan saldhigga insha allah. Qoladii khaladka yaalatana waxay mari doontaa talaabada ku haboon. Taliska booliska Buusamareeb oo sii hadlaya ayaa sidoo kale musharaxiinta uga digay inay ilaaliyaan ammaanka magaalada isla markaana ciidamada ay wataan aysan rasaas ay ku dabaaldegayaan aysan ku ridi karin gudaha magaalada. Waxaan rabaa inaan u soo jeesho musharaxiinta iyo dadka kaabeynka intaba baabuurta iyo gaadiidka iyo qoryaha iyo dhammaan magaalada lala soo aadayo ama lala socdo markii wax yar la dareemo xabadaha la iska furayo. Barnaamijkaas mamnuuc waaye. Waxaan rabnaa qoladii aan ugu tagno ama ku qabanana laabaha amniga waxay ka qaadi doonaan tallaabada ku habboon. Dad mas-uuliyiin waaye. Waxaan rabnaa sidaan u shaqaynayno inay noola shaqeeyaan si ugu habboon uguna wanaagsan. Waxaan doonaynaa marka in aan u sheegno inaysan jiri doonin dhicina doonin qof inta taga meel la istaaga xabadaan dabaaldegaya rida inta taga asuu iskiisaga rido qoryaan baraawasana dhehe la iskaga dayaha dadka qalqal gelinaya inaan la iska hari doonin u sheegayna. Ilaa iyo haatan lama soo warin wax khasaara oo ka dhashay isku dhacii xalay halkaasi ka dhacay, balse waxaa si weyn looga dareemay guud ahaan Buusamareeb. Shaqaaqadii xalay iyadoo magaaladaasi maalinta biri ay ka dhici doonto doorashada saddex kursi oo laba ka mid ah ay u sharaxan yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamiya Cabdullaahi Kula Najiis oo dagaalkii xalay magaalada ka dhacay ciidamadoodu ay ku eedeysan yihiin